heshiiyeen inaan kashan nagu warmahayno way intii aan noo meherisaan way oo aan raacsan way intaas unbay noo dhiman waxa hawshiina kaga hadhayba waa suwaasna meherkii ah miyey keeshin misaal oo qabtay imka war inaan ka hadal meherantii go meherkoon kish baa ku heshiin baa ku heshiin ha 10 kun oo dollar ha hagaas 10 kun oo dollar oo maabaraha caawinaysan galbeed waa ma 10 kun oo dollar waa rabaa inaan torto 10 bay qabsatay wuxuu rawaa meher hadama garatay marka 10 kun bay ayay ayad ku meher saar waa arwa amri 10 kun oo dollar toba waa waa ugu shisay in aad ku toba waa toba kun oo dollar qaarbaada 20 lagu meersaday markaa 10 kun oo dollar soo ma toba kigdo waa doon horto noosh خبر دوكيم سينا ودو سوق نقول لهم لا انا يبقى سوق النار هنا شبده شبده شبه انا بلا صوت هذه ما يشوف اسمها هذه ترى شو شفته ما هي صوت هو رمو هو مهرك هو مهرك هو مهرك تومك كو دول لا ما هي ما هي ما هي مهرك ما ينت ما ينت هاري مهرك دل يا دل سيد كاري ما يورت وحي بدقر عصبة يمي مهرك تومك كون يلا بقى تريش تومك ولا بحية marka de xagaas kale oo qaata hadeena tan waxa soo xugalay inuu meherka mari hiday ka baa maay maay in marka aad waxa weeyo aad waxa weeyo haa oo tumidna kan leh way midna inta qaalib soo magaal qaalib ha qaalib inta qaalib baan leh way yadda guurti la fadhidaba way in midna kan leh hayo haa ina yahu lacagta noo sheegtay meherka haa waa lacag yar culus meherkuna ma aha wax xafka inta laga yiraahdo uu la yiraahdo hadhowtana in deebixin maayo ama in maba haysto waxa ku leeyahay halka hubso war waad garatay soo maaha qaalibna mid baan leeyahay aan hadhowtay inagu bay nagu soo noqonaya mas-uuliyiintii way inaan ka daan ugu yaro dee waxa ku ogaa wax barta waan gartay toban kun baad sheegaysaa kun mu shaqaysan kun way may garatay waan gartay meshu toban ka kuugii isagoo mara dheema bu soo qotay iyo dahab ee halka waxaan oran lahaa inaan inta u yar jilciya oo halka aan wax ka dhino xaq keenista maherkii keenana igaalba iyo daale igaar baa bacfiye iyo go'a kala qaataan meherku waa hadii horta inta weyn leedahay haa oo dowa dhaqay haa wax say wax waxba salaaga bedeli way waxa salaaga bedelo de toban ka kuun imika no sistema horta anu ayaan daanu boodin haa imika waxa weeyo horta inta waa naga meher way inta idin siina waa naga gudoo waa naga meher way ee laakiin lacagta meher ee inanka oo dheeman yata dheeman laga sii anu wad ka sugay yaa assalaamu alaykum qaalibow qaalibow lacagta meherka haa anagu haa soo qaadi maay way adna lagu keeni maay way inan taa inan ka kule haa haday doona way kala saamaxaan baa way sidee haajir waa sidee haajir tii waanka ka taa hayna gelinina haa inagu tii odaytinimo haa ma ino dhamaatay haa tii odaytinimo mar haday ino dhamaatay haa inantu waa ino gudoon waan gudoomane dareeruna xidid horeba way ahaayeen xeer iyo caadeen u lahayn dhaqan baan u lahayn habla isku meel u dhibi jirin si macaabeen isu suuro hawl yar sidii baa yeeshana de waa salaam aleekum waa idin ka gudoon anagu waa wadantii waan aragay haa wadanka mid baan leeyahay haa halka meherka haa walaa casri hore walaa casri dambe haa noo garamayna dadkii horeen lahayd haa noo dunuma ku yeyay halka ka soo qaladeen haa yeey wuu isku duceeyna meherka haa ma diga kala qadanayna inta meherka islaan jirtay meherka intaas kale iskale haa waxba laga bedelay haa waxa laga bedelay ka bax way ma sharaxin ugu caabeynin way nima kana saami hawsha ugu dhameyn sidaan ugu qotun waad waay waad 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 saasayna waad saasayna waad waad saasayna waad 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 haa noo duceeyo noo duceeyo soo duceeyo haya haya lacagan gaar yahay ina fowdareen ka dhigin way way noo duceeyo baad haa waan wadaa waad ina talaak ina talaak aroskiid haa iska gaac ana gaacsinaa ana adda ka dhigay haa way weli dadka aad isku diidimaysan dabeecada haya walaal dabeecada isku diidimaysan fartan bay keen ma aad iyo magacayga haa magacayga haa way walaal way haya walaal dambe dambe lagu heshi haa dambe lagu heshi haya waan soo ina wanaagsan haa soo waad duu waxa waan hore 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 dar ki ma dar ki ma dar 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 ki ma dar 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 dar
وإلهي ما هدي ما تعلم ليسي وإلهي ما هدي إلهي بالله ما يعرف ويدعى سنسا ما تعلم عليكم صاحب ما في عن خير ما توه مهر حيجي شالك مهر يا فحسن طيب ربنا فحسن هاي وحنا هيا هيا وإلهي ما هدي وإلهي ما هدي لا وح خلايا إيه ناسنتا لا وح عارك بح وحي إما قصلو قلنا مهر ها في طابرة دقيقة سبع وح خلا هذا وحنا كم تشرح وحي مهر كيجي بح ها و هدام السرير هوريجا سيدا وطولا يا بدر الكشيرة أنا فودكين وأنا فودك كوتمين فودك إذا هدر كوتمين فودك كرولا رشيكونا طولنا فريقتو ها وشدي وي وحي ولا كبحي وي دان صدم غادي أمال ستيتن غادي وكوكا لنا وي حبكي ماتشنا وي مركب وينك هاوشا كدمي هدو ديزا في طوبة وي يا صاحب صاحب وحي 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 saa soo toban inta saa oo rasas kula warisadii asaga magasay waxa la duusa way taa haddu ku keen waay waxba kama jiraan wixii hore way ya way diid baan fadhiga ha saaxib wad ma hadlo ha lagu waraso caasimada hudheel kharoon ha lagu waraso ha haddii ka waxba kama jiraan wa sida alaykum salaam alaykum salaam alaykum salaam di warma khayr salaamad tii ana waatuma walaali waran way naadertay meen naadertaa ha walaali waran magaca walaal safiya lagu dhaqa ha wal barasho wanaagsan barashafiya ana deeg balay dhaqa haye dewo ayinka sulmi fiicana walaal alxamdulillah boqolkiiba boqol walaal maata rabbi haye waxa ku jiraayna ba dewo ayinka ducada waba tala doonayba ha dhamaantii inuu wada ducayno ha wala wada doonaya ha waxa ku jiraayna haye alxamdulillah maxay sawxad tahay bali war aduun dhigo wada dhigo wada dhigo inuu dhameystana duri baaqi inshaallah dadka gami ku xalay maana wadine dawala talinay haye waxa la ninkaaga wanaaji allah ya ran faciyo suuqa sabaxay raacin sax gabadh marwaan noqo sax gurigaada iska fadhida leerkada daqata allah wacaa saasan kula hadlayna allah wacaa ya qof gacanta ku leeyahay dawaa kuma qatliyaada wasnay tahay ya wax maasha wajigaaga ka muuqatay inaad wanaag ka talin sax wajigaaga waa sida marka saa loo eego mark ayad garanaysaa qofka wanaag ka talin inaad wada wanaag ka talin marka khair baan nir jeeyay allah waa sawlo talin markasta insha allah oo bidii su guurtay su waarina noqotaan deen khaas هيا ولا هيا هيا ولا هيا مش وقت سلامة يا سلام ده بالحافظين وقت سلامة هيا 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 ولا هيا واحد كوري واحد كوري يورم برا دام حاسس وانا أحسن هاي هيا الحمد لله وانا قرت تيا طب واحد دولنا هوشي قال له هوشي هوشي عروس وين اللي هو ما حد يمهر كده عايز خد جوا عروسي خد جوا عروسي سه kadi baro si saay ha tii gurigeen gurigeen ha war hudheer corona shan kun oo dollar hadda digu tumayso ayba aanu ku yeelaya corona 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 ma maray kama kayi corona xigi yeelay may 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 kasa digu tumay sariirta wareegtay badhagsta loo tartay maxa labadina waa inu raaxaysanayno kasan doonaya haya hadhi maxay dheemaray tii sheekada isku miinaa digu wasta aanu arintay haya joog joog aan ku waramo hadii ugu waramaysaa horta aan mid ku sheego we anigu gurigeen ku garoosiya aroos waxa laala waxaan hayaan de ku dambaks minay soo nimsa corona ba doonis may corona igu tun shan kun dollar ba lagu tuma sariirta wareegtay badhanka isla loo raaxay horta maana ku aroosimsa corona ba aroos may may qeyrki iyo qeyr xigeeyba corona ba lagu tuma soo loola may gabadhii hadda lagu tubay aqalkiisiba saa loo dhixay hadaba walaalku hudheel ba lagu tuma la sumcad rood hadaba qurbajooga ku tuntee inagu de wadanka inu joogna hadaynu joogno waa hudheel wadanka ku yaala caasimada la igu tumaya oo sida hadaba aan ku sheego sariirta badhanka la taabtay dubay laga keensay wareegta ee lagu raaxay waxa siiro dan maahmed ka diin may istaasan dooniya anigu oo yahay hay'ad xaqiiqe leh saaxiibaday karoon ba lagu aroosay haye waa sida qeyr kayba ka siman waxan wagaray wagar hadaba hadaba aan mid ku sheego karoon ba sheegtay anigu kuleel baan ku geyn karayne en imi kama isaroosnaa gurigeyga aan biyo u samayn waskitiga sadan faa'iido aan qabayaa de waskitiga sadan anigu hudheel baan doonayaa in raaxaystaba doonayaan tunto waad fleeso ha oo aad halka laga dambleeyo oo wax kor kor walba loo rido na hadaba anigu taamahayo halka loo doonayaa sariirta dubay laga keeno ka tobanka kun baan doonayaa waxaan ku wareey imi kama xaaladada wariyaha adma bila karoon iyo bila dubay baad noogu timi sariirta cagaar ee wareegtaadna noo keenay waxa aan hudheel karoon noogu timi bila karoon baad ahayd ma qoray ha badda ka baxo may saroosan ma kuma kugu meersanaya ma inaga 19 kun leh hubay hadba ugu turiyo maya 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 ni wal waxa ma ogoli 19 kun waan doonayaa maxay 19 kun ee dollar 19 baan meertaa may been may hayn soo slowini soo tiray ku sheegayna hudhudho na taala waxa soo meero qalin iyo warqad bay ku qormeen ha qormeen sheegisa waa qormeen baan kuuri ma bila karoon baad hadadku ay degayso warax aqalka ma hada ka baxaan oo wadabo maxaa ku warama iska tag doorado xagee deeqbo iska tag doorado anigu waxba bila karoon baad haya bila dubay haw iska tag haa ma ku warama iska tag niyo haa ma ka dii sidan war iska tag haa bil aad u soo tasho ru shaqan garan maaye wagaray wada ku horay hayta
inuu marka hore mabda ana yeesho kalaana deeqaato waan garta waxa weeyaan maanta dani walaalkaan noo timi aad degdegsanayd aad maqiiqnayd maqiiqnayd ina tu ku muuqatay annaga nama adarkayn waan garta waxaanu ku niri bar hablaha nimka guurka may fahmin guurka may fahmin waxa loo socdoba may fahmin reerkaba may fahmin iska daabaan ku walaalkaa oo ka weyn baa joogay sax iska daabuu ku yiri abluna ilaahay guurka fahmaan ha weeyaan la aroos karmaayo la aroos baad sheegaysaa ma gabadh baan noqon karmaayaan waan garta maalintii aad baan ku niri ood maqiiqnayd markii dambe mid ka daran baad samayso aad ku meersay $10,000 $10,000 wax kale ma yaaliine tobankii kuna sii warqadeedana sii iskana fasax maxaad kale doonaysaa hayaada rilitalaa loo bahan yaa anugule $10,000 ma haye talada maxaad nooga qaadan weyday markii hore haye iminka waxa maan doonay horta talada markii hore miyaad naga qaadatay haye markii hore waxa way u dhuubtay gabadhu way waxay tiri waa iska waxaan tobankani waa way u dhuubtay waxaan waa ma golaha lagu hagaajiyaa bay u tiri runbay ku sheegay haa golaha lagu hagaajiyaa iska daayo waka dabadna adigu sidii waxba cid meher ma kala qaata bay u tiri ayaa mana maqalimka meher baa kala qaata waxa magacuun weeyaan baas laa kowdi deem kana sheekada in ligan bay ka dhigtay ba hadda ma fahantay marka baas meel khatar bay imika taaganto arin bay adeer u baahan tahay deena mari waxa weey saas awli waxa ku harsan waladii xuquuqda dumarka iyo hay'adii bismillaah yaa dhageysa hadda hada xun tirahdana waliba dambiilaad noqonaysaa waxa weeye anagu meelaan wax ka qabanna garan mayne maxaa dabeed waa soo kara imika waxba isugu may kagin hadhin soo maaha wax allaala wax isugu kaayo hadhay ma jiraane aniga waxa ii hadhayun in odayaashaydii oo adig iyo odayaashaydii intaa tagtaan aw tagtaan reerkoodii bal odayaashu wada hadlaan maxaan ku nahaa gabadhii nagu soo wareeja gabadhii dee aanoo meherisen ee nasiiseen dee nagu soo wareejiya dee aanu aroosanna dee anagu intaanu awoodne ilaa qofna waxaanu awoodin kuma arooste anagu intaa waan ku oran doonaa ya intaaseegeyna waxaan kugu sheegeyna arrintu inay kugu foorarto ya arrintu inay kugu foorarto waa run gowdhe intaana waan oran doonaa odayaashana waan u tegi doonaa lakiin waxaanu kugu sheegeynaa guurku maanta guurkaad moodaysa maaha horaanu kugu sheegne dee naga warso horta adeer waan idinka warsugayahay arrinkaa balsi bal wuxuu ma garanaysaa السلام عليكم. عليكم السلام. كل مخي عنتها. خير ولا على مخي عنتها. خير وخير هذه. والحمد لله. ولا وناسية هي. ولا وناسية. حافظين كورهم. والله أنا بتغبى. وما شاء الله. الحمد لله. أنا نادي أدنى وناسية. أنا نادي أدنى مخي عنها. ولا الواحد يجور أنت. ولا. وحني مكها مع المحن يري هذا البين مغمغلي. وين. واتي هذه اللي بدك إياها الحين مال الله دقي. كرتاي. إنه وناسية بعد ورطة وقالي وشرف لي. كرتاي. arintii miyaa isku afkaran weydiin weysiga
arintii hoysiga waa wax hoysi la raamiyo jiraanba maba jiraanba ha oo maxagii danta isku afgaran weydeen mise xaqii dadnimada xaqii danta isku afgaran weydeen xaqii danta isku afgaran weydeen ha wallahi waa ajaayib horta arinkaas garfay koobi waxaan ugu waan dareen qabi waa soo waxad garatay ma waa ninkana ana ka weynaa waa ana oo aqli ahaa waa marka waxa weeye waa arintii horta de halkaas inay gaadho waa ma wanaagsanay waa dhaqan baynu leena way idin diir dhaqan baynu lahayn hayna dhaqanki waxba ka soo suku maray casri baa la marayaa imta casri baa la marayaa ha marka maxaa kayfiyad waxa isku jiidina kayfiyad u tahay waa maxay waxyaabo badan ma isku jiraan isku fikiran weyn haye haynta jeebka isku fikiran weyn haye waa sida sax xagga guriga qorshihiisa isaga kaasi isku fikiran weyn isku fikiran weyn ha ha guriga qorshihiisa isku fikiran weyn horta waxaan islaaha ana waxaan doonayaa inaan ku sameeyo maayo ha waa sida horta waxaan islaaha buul wax ka